diyaarada dalka masar ee egybt ar ayaa maanta ka bilaabeysa duulamaadkeeda ugu horeeyey soomaaliya iyadoo oo duulamaad toos ah ka bilaabi doonta garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho wafdi balaaran uu hogaamin doono wasiirka arrimaha dibadda ee masar ayaa safar ku imaan doona magaalada muqdisho iyadoo sidoo kalena usii gudbi doona dalka jabuuti oo ay kaga qeybgeli doonaan daafurka duulimaadka ay diyaarada masar dontoh, ka sameyndoonto dalkaasi daafurka duulimaadka shirkada masaarida ka bilaabaysa kaahira muqdisho iyo jabuuti ayaa waxa xigi doona kulamo laga xoojin doono xiriirka ay masar la yaalanayso dalalka dhaca geeska afrika sida ay hore u shaacisay ejibt ar ayaa todobaad kasta laba maalmood ay, ka, ay diyaaradahooda kasoo dooli doonaan kaahira iyagoo soo gaaraya muqdisho kadibna kusii hakanaya jabuuti dowladda soomaaliya iyo masar ayaa si weyn isu -e soo dhowaanaya kadib markii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu booqday magaalada kaahira halkaasi uu wadahadalo kula yeelanayo dhigiisa masar cabdifatax alsiis masar ayaa sanao badan saaxiib la ahayd dowlada soomaaliya laakiin waxay ku jirtay dowladihii ay xiriirkooda hoos u dhigtay xukuumadii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo balse dowladda xasan sheekh ayaa kusoo celisay booskeedii saaxiibka dhow ahayd taas oo dhashay dulumaadka tooska ah ee diyaaradaheeda ay ka bilaabi doonaan magaalada muqdisho si kastaba soomaaliya waxaa bilihii ugu dambeeyey kusoo xirmaya duulimaadyo caalami a oo hadda yimaada garoonka aadan cadde kuna sii xira dalal kale oo caalamka ah